isla wararkii muqdisho ayaan ku jirnaayee qaybaha kala duwan ee hawlaha Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada muqdishana waxa ay qabteen kulan ay ku taageerayaan waxqabadka madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya iyagoo dhanka kalena si weyn uga soo horjeestay mushiinka ka dhana madaxweynaha warbixintaasi waxa ay eegay wariyeena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag munaasabadani oo ahayd in si heer sare loo soo agaasimay isla markaana ay soo qaban qaabiyeen qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ayaa waxa ahayd mid lagu taageerayay waxqabadka madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isla markaana ay haweenku kaga soo horjeedeen baaqi ay dhawaan soo jeediyeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadanaya in madaxweynuhu is casilo haweenkani oo iyagu sitay sawirada madaxweynaha ayaa waxa ay muujiyeen sida ay u taageersan yihiin waxqabadka madaxweynaha intii uu shaqeynayay waxaana hadalladii haweenka ka hadlay munaasabadani ka mid ahaa waxaan uga soo horjeednaa hadalladayada mooshinka ay keeneen qayb ka mid ah baarlamaanka Soomaaliyeed ayaan uga soo horjeednaa xildhibaanadayada sharafta leh waxaan aad iyo aad wax mahay annagoo heerkaas gaarnay annagoo maanta ku tallaabsanay nabad iyo barwaaqo annagoo Soomaaliya maanta adduunka meel walba ay joogto calankeedu ka badanayo shan walbana u madaxweynaha iyaga iyo wufuudiyada iyo wasaaradaha iyagu ay taagan yihiin in xildhibaanadayadii aanu ka filaynay inay hir caleen la iyo doof ligeeyaan inay maanta mooshin oo keenaan aad baan uga xumahay mooshinka ay keeneen xildhibaanadu waxaan kula talinayaa walaalahay inay ka soo noqdaan oo u tanaasulaan shacabkooda oo ay fiirsaan haweenka Soomaaliyeed oo ay fiirsaan caruurta Soomaaliyeed annagu dib u noqon mayno waa tagtay Soomaaliya waana tagaysaa waana socdaa laakiin in inta la fariisto maalin walba mooshin la keeno annagu berta haweenka Soomaaliyeed daan ahay waanu ka xishoonayna waanu ka soo horjeednaa waxaan leenahay xisaab baan ogolnahay xisaab madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo masabka u haya baarlamaankoona soo nimanka xildhibaanada ayaa mooshinka wadayaana baarlamaan wada dhihi baarlamaanka dad wanaagsanna way ku jiraan dad mooshin wadana way ku jiraan waxaan leenahay nimanka mooshinka wada uma soo hor fariista waxaa la yidhi been baa lagu gaarin meel runta gacan lagu dhaqaa madaxweynaha wuxuu ku qaldan yahay haddaad keentaan madaxweynaha waxaa ka adag inta soomaaliyeed ama rag iyo haween madaxweyne inta waad ku qaldan tahay hadii la yidhaahdo nin tallaabsanaya maaha maanta haweenaha soomaaliyeed oo xor waxay diyaar u yihiin cidda ay doonayaan iyo sida ay wax u rabaan wax loo dhaqo waxna loo qabto waxna loo maamulo haweenku waa lafdhabarka soomaaliyeed haddii aan nahay aqoonyahanada soomaaliyeed waxaan leenahay fadlan xildhibaanada markii aan ka filayn inay isbedel sameeyaan markii aan ka filayn inay hore u dhaqaaqaan markan sameeyaan inay dareemadii hore ee horey loo halibtay ay dib u maraan ayagana ay saabti loola dhacaan waa la xunahay in ay mooshi wax ku raadiyaan aada ula xunahay waxaan ku codsanaynaa waxaan ku codsanaynaa waxaan leenahay ninka baasaboore dunyaasadii haddii wadanka halalaasuu ka dhacdi kasta ee goobta uu diyaarad ka raacaya ninka u halaaya waa haweenka soomaaliyeed Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag Somali Channel Mogadishu